xilli Ramadaan oo qorraxdu kulushahay. halkani waa deegaanka Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. tira gaadhaysa 4 booyadood ayay xildhibaanad Maryan oo Daahir Geele soo gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaankani. boqolaal qoys ayaa halkaasi ku nool. deegaankaasi ayaa saaka waxa biyo gaadhsiisay murashax Maryan Daahir Geele oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka wadani khaasatan deegaanka Boorama. Maryan ayaa noqonaysa musharaxii ugu horeeyay ee la dareen noqda dadka ay codkooda rabto. maadaama wixii ugu muhiimsan noloshu ay tahay biyo, dadkaasi waxay isku dayday iyadu intii karaankeeda biyo gaarsiiso. waxa xusid mudan in abaaro iyo roob la'aan ay jiraan. dadku ay biyo aad ugu baahan yihiin. intaasi waxa dheer in Ramadaan maalintii shanaad ay marayso. in abaari jirto waxaad ka dareemaysaa xoolihii oo ehel la noqday xeryahooda. Daahir Geele oo xildhibaana iyo noo keentay 4 booyadood oo biyo ah Sogsogley haddii aan nahay sida oonkan haystay way naga soo gaadhay. waan ugu mahadnaqaynaa. waxa weeyaan annaga oo iyadoo wixii la nooga baahan yahayna annagu aan wadi doono. codkii la nooga baahnaa han bixin doono annagu oonan cidna kula hooqanayno dawaali annagu u galayno arrinkayaga. sidaasaan ugu mahadnaqaynaa iyadana. weeyaan haraad baa jira xoolo iyo dad bal la ooman yahay. ugu mahadnaqaynaa biyaha noo keentay maanta bilaa raba dhibaanada oo walaashaya ugu mahadnaqaynaa 90% aad madaagu gaadho 4 boodo biyo maanta noo keentay maxaa Sogsogley. waan maxay ahaydaan ninkii sidaa naga yeela annaguna waa inaan ka yeelaa oo walaashay inantaasi. laakiinse maxay ahaydaan aad baan ugu mahadnaqaynaa halkay ku dhalatay ee Sogsogley iyo 4 booyadood oo biyo keentay. alxamdulillah rabbil caalamiin weeyaa waa bilan Ramadaan. waan ugu mahadnaqaynaa walaashay Maryana 4 booyadood biyo soo gaarsiisay haddana waan ugu mahadnaqaynaa waan garab istaagnaa had iyo jeer hooyahii waan laag joognaa. Maryan oo Daahir Geele xildhibaanada biyaha noo keentay waan mahadnaqaynaa. way mahadsantahay 4 booyadood ay noo keentay. sidoo kale waxay xildhibaanad Maryan oo Daahir Geele gaarsiisay deeq biyo deegaanka Siitay Xaddi ee duleedka magaalada Boorama iyagoona bulshada kala duwan ee xaafadda Siitay Xaddi ay sheegeen inay muddooyinkii ugu dambeeyay biyo la'aan ay ahaayeen. isla markaasina halkaasi waxay uga mahadnaqeen xildhibaanad Maryan Daahir Geele iyagoona ku bogaadiyay inay garab taagan yihiin maadaama iyadu ay dareentay baahida koobaad ee xaafadahaasi ay qabaan. Maryan biyo anagoo haraadan biyo noo keentay waxa la waxaan ku weysaysanaa weynay khayr Allah siiyo xasanaadka khayrka Allah ugu miisaamo biyo way noogu darnayd imikana hay'ahiiban waxa la taaganay inta Maryan anagu aanu codaynayna anadu biyeela wallahi dhibaataysan baynantaas biyo noo soo qaatay waxaan cabnala waan u duceynaa wax alla waxay jeceshahayna waan la darab joodnaa hiil iyo hooba. baanada noo keentay way ku mahadsantahay intay noo keentay waxaan ku raadinaa biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad baan ugu taageersanahay codada inooga baahatana waan siinayna. barakaat anoo ku hadlay gudida xaafadda magacayguna yahay Aamina Yuusuf Nuur ka soo saartayna mid khayr qabta Allah u galiyo waana la garab taaganahay hoo iyo hiiba waan la garab taaganahay annagoo dumarkii xaafadda Siitay Xaddi gaar ahaan gudida xaafadda ayaa la garab taagananta oo garab ku siinayna. magacaygu roodo yahay ka tirsan haweenka Siitay Xaddi waxaan horta mahad Ilaahay baa iskale mahad labaadna walaashay Maryan baan u mahadnaqaynaa ay noo qabatay halkii ugu darnay noo keentay. horta biyo waa shayga ugu horeeya daruuriyan nolosha lagu nool yahay. dumarkana hore u socdaan walaashay Maryanna hiil iyo hoo iyo cod iyo taageero baan la garab taaganay. jazaakallahu khayr baan taaganay walaashay. horta waxa weeyaan waxaan maanta halkani aanu nimidnay baahi Ilaahay baahi lama dhamayn karo lama koobi karo maadaama maanta markaan sidaa wax loo eegay maanta baahidii ugu weyneed ay biyo tahay oo indhihiina ku arkaysiin aanad maxay ahayd dadkii ma xoolihii ma hina dadkii hadarkaysiin sida u daateen haraad halkaasaan maxay ahayd inaan ugu talagalay inaanu dadkayaga haraadka halkaa wixii aan wadi karno aanu keeno kana daalimayno waana wadaynaa waana wadi doonaa. Suxufi Cishqi MMTV
magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.